maalinta dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa maanta si weyn looga xusay degmada barada xaawe ee gobolka gado waxaana isugu soo baxay culimmoodiinka degmada shacabka iyo sidoo kale maamulka degmada iyadoo noogu horeyn uu goobta ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sheekh cabdiqaadir gado iyo qaar ka mid ah culimmoodiinka degmada iyo intaana ka soo qaybgelin oo fursad aan u helin intaba maanta maalin weyn ayay u tahay maalin weyn ayay u tahay munaasabadeeda waxay tahay xagga siirada iyo magaraysa dhanka adilada shareecada islaamkana culimmoodiinkii loo diyaariyey ayaa joogo ka hadlayo aloo marka ku hadlayo wakiilaka guddoomiyaha degmada balad xaawe maxamuud xaaj cismaan uu ii wakiishay inaan munaasabadan markaana aan ahay munaasabad ahaan maamulka degmada hay-adda ku qaabilsan arrimaha diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkii dhalashadiisa in la weyneeyo waxaa wey asagaa oga daynay nebiga calayhi salaatu wasalaam oga daynay ficilkiisana waa oga daynay qowlkiisana waa oga daynay inta oga daynay waxaa yaa xadiid waxaa ku jira nebiga calayhi salaatu wasalaam laga weriyey maalin isiinuu samay waa la weydiiyey oo nebigu wuxuu yidhi yowma wulidtu fiihi wayowma wulidtii calayhi yidhi maalinkaan soomay wuxuu yihi maalinkii aan dhalay iyo maalinkii liisoo dejiyey qur-aanka saasaa u soomaysiinta marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisiiaaaay soon oo cibaadada asaaskeeda yaa loogu ictifaaray oo nebigu ku weydiiyey markii la weydiiyeyna nicmada nebiga uu ka shukri naqayana waa laba qaybaadoo nicmatu lijaad iyo nicmatu imdaad ba lihaay ijaadku waxa weye ilaahiga khalqay baashi deeq macalin universal tv barad xaawo